Gargar ki ugu horeeyay ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee degmadan Jowhar kaasi oo loogu talagalay in la siiyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka durud goboleedka Nir Shabeelle ayaana la wareegay Cabdi Mahad Khoorgaab oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaaladan Jowhar ayaa sheegay in gargaarka ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay ee fatahaaddu ay saameysay. Waxaa maanta na soo gaaray gargaarkii ugu horeeyay ee kan naga soo gaaray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib markii aan u dirnay baaqiyo aad iyo aad u fara badan iyo codsiyo aad iyo aad u fara badan, inagoo aad uga rajaynayno in ay gargaaradan iyo gargaaro kaletood oo aad iyo aad uga tiro badan inay na soo gaarsiin doonto wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta gargaarkii ugu horreeyay ee gaaraya ilaa iyo 22 metric ton naga soo gaaray xukuumadda wasaaradda gargaarka federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaysan doona dadyowgii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee fatahaadda ku dhiftay bishii la soo dhaafay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay ama way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dhammaan iyada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadyowga ku dhibaataysan webiga hareerihiisa inay soo gaarsiiyaan gargaar noocan oo kaleentood ah. Runtii waa gargaar aad iyo aad maxaa la yiraahdaa ka kooban oo aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban bariis iyo sokor iyo saliid iyo wixii la mid a. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna soo gaarsiisay agabkaas, waana uuna soo gaaray, waana ka gudoonay agabkii ugu horreeyay ee maantana soo gaara. Deegaanada maamulka Nir Shabeelle, gaar ahaana gobolka Nir Shabeellada dhexe iyo tuulooyin badan oo ka tirsan ayay fatahaaddu saameysay, waxaana ilaa iyo hadda la dhibaatoonayaa shacabka tuulooyinkaasi ka barakacay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.